صالح أبوكر جينو وويل لنيرا وقبب باهيها غاركا بس تاس كمه رستاغنين وكم من نقضو أرديد الصومالية دي سنة كان رمي سهير ككوباد دي جامعة دا صالح وان كبو قنهو يغيسايا إنوغا ورمي قابك وكوا يميد كمي دا قعمي هيسا يسا مين تنولشي سعادقا اي كويا لطي مركي انتاكا هدلو ما آنان قدران او لبادوكون اي لبادي بيق عانتو اي غاقو دي سبباها اي غاقو دانا واحا ايهيد اي geed hindi geedka Soomaalida ay dhahan kaasi oo sababay in aan ka jabo xusul hoostiis kadib gacantii waa la kabay kabkii ayaa qaloocday kadib miiga ayaa reerkii qaar kamid ay wadan kadib ayaa runtii gacantii waxa ay ku xiran caana geel wax la dhaho kadib gacantii waxa ay qaaday fashion sida baa loo jar xaqiiqdi markii laga hadlo dhanka iyo gucashada labada kun iyo labada sida aan hore kuugu soo sheegay saddexda bilood ee horeysa un baan dareemay dhanka ee gucashada sababtoo ah qofku markii uu jabi uu kan ka duwan uu galo wuxuu dareemaa ii sheeg gucasho oo inta wax qabsada wax u qabsantaa sidee alshan ilish wax u qabsan kartaa marka laakiin saddex bil kadib waxaa la qabsaday nolosha aasaasiga ah oo wax walba hadda alxamdulillah boqolkiiba sagaashan iyo sagaalan ayaa qabsaday dhanka isticmaalka taleefankana wuu ii fududyahay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda ayuu haatan ka diyaariyay culuumta caafimaadka waxaanu baaq dhiirigelin u diray dadka baahiyaha gaarka ah qaba in nolosha wax badan ay ka qabsan karaan saalax ugu dambeyn waxa uu mahadceliyey guud ahaan bulshada soomaaliyeed ee dhiirigelinta iyo hambalyada la wadaagay iyo shabeelle TV oo hoygiisa ku booqday waxaan fariin ahaan u diri lahaa inaysan niyad jabin oo ay ka soo qaadaan aniga oo kale waayo dadku markii qofku ilxaadkiisa uusan dhammaystirneyn way jiraan dad niyad jabsan oo isle waxba ma baran kartid horumar ma gaari kartid dhanka hambalyada oo runtii aad u dbadneyd dad jooga inta badan waxay saaxiibada qaar aan saaxiibaanan ahayn laakiin qaab soomaali ahaan ama uu soo jiito sabarigada markaa waa ii soo hambalyinay qaarkood waxay dhahayeen horey u soco oo dadaal kale ka sii dheeray oo haniyad jabin waxaad horumar u tahay dadyo fara badan oo niyad jabsan oo aaminsana in ay wax baran karaan shabeelle waa u mahadnaqaya Filsin Duceysane Shabeelle TV Muqdisho.